gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka soomaaliya. faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada muqdisho kasoo dirtay wariyaheena safiyo cismaan cabdulle. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso ayaa kulan kula qaatay xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii ay ugu tashan lahaayeen maamulka gobolka banaadir iyo guddiga xuduudaha iyo federaalka arrimaha soo dimaha gobolka banaadir. gudoomiyaha gobolka banaadir cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso ayaa kulanka kadib warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii uu ku saabsanaa kulankii uu la qaatay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha. guddiga xuduudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka soomaaliyeed ee gudoomiyahoodii khaliif gudoomiye ku-xigeenka iyo xireyba ujeedadana ahayd sidii balooga tashan lahaa maamulka gobolka banaadir iyo guddigaba arrimaha soodimaha gobolka banaadir. ugu horreyntii guddiga waxaan uga mahad celinay doorkooda dib u heshiisiinta iyo nabadaynta iyo siday u doonayaan in dalkan soodimihiisii gudaha ay noqdaan kuwo la wadar ogol ah. annaga waa soo dhaweynay, waxaan ku ballannay in la joogteeyo kulamada, isla markaana wadatashiga dadweynaha la kordhiyo oo shacabka talada laga qaybgeliyo. annaga maamul gobolka banaadir waxaan samayn doonaa guddi la shaqeeya guddigan si howlahoodii ugu noqdaan kuwo miradhala. waxaan kaloo wadnaa qorshe aan maamulada goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba annaga ka gobol banaadir ahaan uga wada tashanayno sidii xuduudda gobolka banaadir ay noqon lahayd ama soodimaha bacdama ay tahay hooyadii dalka, muraayaddii ummadda, caasimadii ummadda Soomaaliya oo dhan ay dan ugu jirto, caasimad la tartami karta, la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka. annaga shacabka gobolka banaadir markaan la tashanaynay runtii aad u danaynayaan rabaana in xuduudaha ilaa iyo webiga ay gaaraan. haddana waa dareemi karnaayo in waxaan jecelnahay dib u heshiisiin nabadeyn iyo wadahadal aan la galno dowlad goboleedyada inaan ku gaari karno maxaa sidii soodin u qalanta caasimadda lagu heli lahaa. guddigan waxaan u ballan qaadnay inaan wada shaqeyn joogtaa la yeelan doono howlahay qaranka u ahaayaanna in ilaah u fududeeyo wixii uga aadan maamulka gobolka banaadir iyo shacabkeedana amar walba diyaar u nahay. safiye cismaan cabdulle, wararka warbaahinta SBC muqdisho.